بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وحن ربنا إن المانت هل كان أوقع هذا الله وشركا جرائدا نقابنا لعضو شنتي بشان كان لعضي ديغان كجنة عليه يقابل كالشاب اللي بحوسة لعضا داسو أهيد إن لغو كفصدي لبها بلود وغير جنة لأه ولغو كالمقعاب جري تليو عبد الله حسن وصدحي توبن جرى هيد يا حليمو عبد الله علي وينشن يسودن جراهي وحنادو قحونا هاي بعدو يمكن كفسي قاه ووايهم با قبل كشاب اللبا هوسي كسور نغنقون ايو انقو اوك بشي لسور دافاي ان لبا هبلود ودادو دو اي ادو يرايد لغو كفسي دي دقمدا افقو يه قبل كشاب اللبا هوسي تاسو قودا هام با امادة صوماليهد ميل ولبوي دوني دا كجوغان كوريب تي حانون mahadha ah yadoo ay tii taagan tahay ba shantii bishan bishii la soo dhaafay aan iraahdo ama bishan ba waxa lagu kufsaday deegaanka Jannaale labada sablood oo midna ay 13 jir tahay iyo midna 53 jir waliba uur la ay tahay markii aan la xiriiray maamulka deegaanka Jannaale waan ognahay inay xoreeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo laga xoreeyay ururka gumaadka umada Soomaaliyeed ala shabaab waqti kooban oo ay na dareemeen dadka shabeelada hoose gaar ahaan dadka deegaanka Jannaale inay heleen nafis culayskii ay ku hayeen shabaabku muddi dheereed ee ay deegaankaas ka anta ku hayeen waxaan rabnaa inaan u mahadcelino ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo har iyo habeen ba u taagan difaaca iyo gobnimada umada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ururka gumaadka umada Soomaaliyeed al shabaab hase yeeshee xiriirkii aan la sameeyney markii aan maqlay xogtan ah in laba hablood lagu kufsaday deegaanka Jannaale markii aan xiriir dhow la sameeyney gudoomiyaha deegaankaas Jannaale al-Adala wuxuu noo sheegay in dhacdadaas ay tahay sax dadka kufsaday labadaas habloodna ay yihiin kuwo aad u qabdaran oo sharafta iyo magaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed wasakhaynaya oo kamida ciidanka qalabka sida oo xurayay deegaanka Jannaale labadaas nin ama labadaas askari oo lagu kala magacaabo Maxamed Aadan Cali Sheekh iyo Isaaq Ibraahim waxaan aad uga xunnahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed waan ognahay inay har iyo habeen ba u taagan yihiin difaaca dalkan naftoodana u waayaan ilmahoodana ay u agoontoobaan ayagoo ka difaacaya xumida ay kula kacayaan kuwa shabaabka ah ee qaabta daran iyo dadka dawladnimada Soomaaliyeed aan sharafta iyo wanaagga u haynin intaba la dagaalamaya in ayaga laftirkooda qayb ka mid ah ama qof iyo labo ka mid ah uu ku kaco fal aad u xun oo aan bini aadnimadana ku jirin haddana sharafta qofka Soomaaliga iyo hablaha Soomaaliyeed baan ku jirin inay ayagu ku kacaan waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida oo markii ay ogaadeen inuu raadka ayaga soo galay markiiba sameeyay dabagal iyo xoraansi fara badan gacantana ku soo dhigay labadaas askari ee dambiilayaasha ah ee hablaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda meel uga dhacay waxa ka codsanayna ciidamada qalabka sida xiriir markii aan la sameeyay waxay noo sheegeen dambiilayaashaas in gacanta lagu hayo dabadeedna loo gudbiyay magaalada Muqdisho sharcigana la marin doono gabood falka ay u geysteen hablaha reer shabeelada hoose gaar ahaan deegaanka Jannaale ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u muujinayaan iyo la dagaalanka ururka gumaadka umada Soomaaliyeed hase yeeshee annagoo waliba la amakaagsan tareen weynna gelisay dadka Soomaaliyeed haday tahay madaxda qaranka iyo shacabka kan ugu hooseeyaba dhacdadii ka dhacday degmada Afkuuye hablihii afar jirka ahaa iyo saddex jirka ahaa lagu kufsaday in haddana isla gobolka shabeelada hoose arintan ay ka dhacdo dawladda koonfur galbeed Soomaaliya aad bay uga xuntahay waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka shabeelada hoose gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyasha degmooyinka iyo gudoomiyasha aagaga hadda dib loo xoreynayo inay aad uga foojignaadaan in xoreynta dalka aan loogu soo gabanin in lagu dhibaateeyo umada Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed oo sharafta iyo karaamada mudan in ciridigooda iyo sharaftooda meel looga dhaco mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa ciidankaas qalabka sida qaybtooda xun oo sida foosha xun u dhaqantay
وأن مثلين إن عيد ماذا ونعكسن قلب كسيد سوماليات وهر يهبين بأتاعن دفاع ذلك كودا إن شرع الله هركينه وحي أي شرع جاس كهلانا لمريو محكمة عيدا كقلب كسيد سوماليات سراكيشه قامين السنة عن كعصرنا إن لو ذا كان حب تسراكيشاس حد بمش أي سو جارسيان لنا مريو شرع جه هدي الله يد شعب كقبل كشاب الله هوسه وحن كعصرنا إن يسد ولا شقيان هذا كلا دوني أمنجا حرين يدجا نذا كفر قلب سوماليا يجي جا سوماليا جودا همبا كان حرين ينبديتك شباب يكو أن دولة نمذا ربين إن إلا الشقيان هرير استاجان حجهنا أي لو ذاجان حتى عدو جنا أي سيان سركيشة كلا دوني هجامينيسا هجدة أي هجامينتا أوبريشن كلا جوا ضل دجان لنك الشباب سداد ردد أنا جو كحن لعذرا كسر الله لابن يسوع قبل كشاب الله هوسه waxaan isla ka codsanayna gudoomiyaha degmada Afgooye in uu soo bandhigo dadkii loo soo qabtay kiisaskii kufsiga ahaa ee 2018 ka ahaa in la horkeeno maxkamada madaniga ah hadii ay yihiin dad shacab ah hadii ay ku cadaato inay qayb ka yihiin ciidamada qalabka sidana la horgeeyo maxkamada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed sida daraadeed waxaan uga tacsiinaynaa dhacdadaas foosha xun qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay hablahaasu kaso jeedeen iyo dadka deegaanka Janaale oo u bilowday horumarka dawladnimada iyo baraada inay dib ugu soo laabtaan kadib markii deegaankoodii dib loo xoreeyay